kowda bisha Febraayo ee sanadkan 2018 ayuu duqa magaalada Muqdisho mudane injineeriisu dhagax dhigay xarunta degmada Wadajir oo burbur xoogan ka soo gaaray qarax ay argixisada ku dhibaateeyeen dad shacab ah oo loo qiimeeyay hase ahaatee dhowr bilood kadib ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu xarig ka jaray xarunta degmada Wadajir oo dib u dhis lagu sameeyay fanaaniinta ubaxa degmada Wadajir ayaa suugaan ka hadlaysa wadaniyada iyo qiimaha ay leedahay midnimada ku soo bandhigay munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta degmadaasi xarig jar kadib ayaa gudoomiyaha degmada Wadajir waxa uu sheegay in bulshada reer Wadajir ay yihiin dad dowladnimada jecel isla markaana la shaqeeya maamulka degmada anigoo jooga dhowr laba bilood ayaa runtii qarax aad u weyn u dhacay qaraxaas mudane gudoomiyey waxaan ku weynay dhalinyaro runtii aad u qiimo badnaa oo degmada Wadajir in badan ka soo shaqeeyay annaga naga mutacallisanaa naga dhalinyarsanaa intaba ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatul firdaws ka waraabiyo intaa wixii ka dambeeyey mudane gudoomiyey afarta waaxood ee degmada Wadajir waa runtii dad aad u shaqeeya howlo badan qabta dhaqdhaqaaqii hadda u dambeeyey iyo dhismihii ururada ay dhisayeen waaxyaha waxay maraysaa meel fiican habeenadii hadda intaan ku maqnayna waxaa laga sameeyey xagga nabadgelyada horumar runtii aad u ballaaran wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdi Daalo ayaa maamulka degmada iyo bulshada ku ammaanay isku xirnaanta iyo wadajirka ay muujiyeen ma ahan dad qabiil ah ma ahan dad maxay ahayd iskala soo soocan sidaan ku aqaano anaa reer Wadajir ah reer Wadajir waaye waxay ka shaqeeyaan wanaagga waxay ka shaqeeyaan midnimada waxay ka shaqeeyaan horumarka waxay difaacdaan degmadooda kaliya waxay u baahan yihiin hoggaankiina iyo talooyinkiina iyo madaxda gudoomiyaha degmada ka bilaabo gudoomiyaha gobolka waxay u baahan yihiin kaliya talooyinkiina u baahan yihiin gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineeriisu waxa uu tilmaamay in argixisada ay ka soo horjeedaan horumarka iyo nolosha bulshada caasimadda ku nool hase ahaatee uu maamul gobolka Banaadir xoogga saaraya horumarinta bilicda magaalada Muqdisho kooxaha argixisadu goobaha danta guud ee shacabka ayay beegsadaan ayay qarxiyaan iyagoo u diidaya horumarka shacabka annagana maamulka gobolka Banaadir waxaa naga go'an in goobahaas iyaga ah oo danta guud la soo celiyo bulshada loogu adeego goobta ay dumiyaanna aan dib u dhisno si aan u tusno in aan marnaba loo joojinaynin howlaha loo hayo bulshada oo muhiim noo wadaa dhammaanteenba xaruntan oo runtii si heer sare ah loo dayactiray oo aan rajaynayno in bulshadanu ka faa'iidaysan doonto dhammaanna maamulka councilkiisa oo dhan iyo bulshada isku duubanna runtii aad ugu adeegi doontaan bulshada waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto in bulshadu ay goobaha ayaga ay leeyihiin oo danta guudna ilaashadaan si bulshadu ay u noqoto mid horumarta mid gaarsiisa caasimadda inay la tartami karto caasimadaha Nuur Saciid Taliil warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho